fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambareel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeena cusub. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مالي وعلو ورقص صاحب بيال ميل والبا أدوك كجوكتان مانتا كسر وهذا مانتا يو ورق أقوى وين عيارها يا كليب سقو عيار توغا عواه الله عيار يوفا الناشن ليغا فاينالكو ما رونالدو بيا كوبكا كانوا مسوا فاندا جو بيا رير برشلون أو أي عاوة تهي إني كوهشيان دانكي تاغيري دوران ما فانداج بي تاغيري دوران أو بلنديوركا أوسي دوانيا ما رونالدي تاغيري دوران أو كوبكي لباد غاديا ميسينا كسي سراسي مريا iyo qodobo kale aan ku soo qaadan doonaa oo maanta suuq ku saabsan Griezmann wuxuu yiri war waan ogahay kooxdan ku biiriya xagaaga dambe kooxdan xilliyeedka dambe oo ciyaarayo hadda waan sii ogahay war way talo warwaatay warkan waana waalay wuxuu qarqariyay ilaahay amarka wuxuu qarqariyaaba kan uu qarqaris ma dhaafo iyo arimo kale oo muhiim baan soo qaadan doonaa oo ku saabsan maanta kala iibsigu ciyaartooga ciyaarihii xalay koobka adduunka gabdhuhu kuwii Faransiiska oo xalay la ceebaystay Turkiga ku galgashay iyo kuwa caawa iyo qodobo kale oo muhiim ah bal warkii oo faahfaahsan caawa ayaa lagu wada in la soo gabagabeeyo tartanka UEFA Nation League kaalin saddexaad waxaa maanta goor hore ciyaari doona oo tartankan semifinalku ku isu soo haray kuwana final bay ciyaari doonaan kuwana kaalin saddexaad bay ku tartami doonaan hadaba booska saddexaad waxaa ku tartami doona maanta Switzerland iyo England waxaana ciyaartu soo gali doontaa afarta galin bay ciyaartu soo gali doontaa iyo isbedel buu sameeyaa tababaraha England oo xitaa weelkar in la fariisiyo lagu bedelo ninka la yiraahdo Arnold baa suurtagal isbedelaba maanta sameyn doona macalinka Ingiriiska kadib ceebtii ka dhacday kulankii Holland England iyo Switzerland saddexaad bay ku tartamayaan laakiin kaalinta koowaad ee finalka waxa ku tartamaya Portugal iyo Holland Portugal gurigiisu joogaayo fursad weyn buu haystaa waxaanu ciyaartu soo gali doontaa 9 habeenimo iyo 5 daqiiqo yani 10 habeenimo oo ruudhiman caawa waa habeen qaasa master lama joojiye ciyaartii ugu dambeysay saddex lay ayuu dhaliyay Van Dijkna ciyaartii ugu dambeysay wadankiisu guul buu la gaaray isagoo Sterling intuu kubadu ka dafay Sterling intuu ordaynta laga dabatay inta la iska kala tuur laga soo qaatay kubadu ilaa hadda waa la mari laayahayo ninka kan wuxuu noqday waxaan wax laga qaban karin kabtiisa waa la gashay laahay laakiin aan aragno caawa master lama joojiyaysan Ronaldo waa balaayo aan waxba laga qaban karin haddaba ciyaartu caawa Portugal ayaa gaaray finalkiisii labaad ee tartan weyn saddexdii sano u dambeeyay waxa uu hore u soo qaaday finalkii وسدح سنة جودة فاينل كيلابات بوغاريا بورتوغالو هراي وحو قادا يوروغي 2016 وحنا قراعي ودنك فرانسيسكا لكن هذا بريها اسكا غاريان فاينالادو بورتوغال وافيعيها انتو رونالدو جوغر ويان لكن كهر وقتيغا كانوا labadan final ka hor Portugal finalkii 2004 ay tagayeen wuxuu ahaa finalkii ugu horeeyay abi taariikhdu ay gaaraan ee weyn laakiin waa laga qaaday markaayo Greega ka qaaday waxaana uu ahaa tartankii Euroga Holland wuxuu caawa ka soo muuqanaya finalka markii ugu horeysay tan iyo 2010 markaasna koobka adduunka South Africa dhacay ay la ciyaareen Spain baana ka badiyay laakiin Orange-gu waa niman nasiib daran Holland maxay yeelay saddex kamida afartii final ugu dambeeyay tartan weyn waa laga qaaday Portugal awood fiican buu hayaa markuu la ciyaarayo Holland laba baa laga badiyay Portugal 13 jeer ugu dambeeyay Holland ay la ciyaareen 7 Portugal baa badiyay 4 bareeja la galay waliba Holland marnaba kuma aysan garaacin Portugal wadankooda Portugal kuma aynu garaacino ciyaarihii Holland iyo Portugal ku dhexmaray gudaha Portugal ee Portugal lagu ciyaaray Holland marna kuma aynu garaacin kuwa kan Portugal ah waxay galeen bareejo labo waxaana laga badiyay nimankan Holland 3 jeer 5 jeer u dambeeyay kulmeen waxa uu doonayaa caawa Portugal inuu noqdo wadankii ugu horeeyay ee martigeliya wuxuu noqonayaa caawa Portugal uu doonay inuu noqdo wadankii ugu horeeyay Yurub ah oo tartanku martigeliya haddana ku guuleysta markii ugu horeysay tan iyo Faransiiska oo martigeliyay ciyaarihii koobka adduunka 1998 ee haddana iyagoo martigeliyay koobkii uu qaaday kuwan sanadkan tartankan bay martigeliyeen iyaguna ay qaadan bayna doonayaan wadankan la yiraahdo Portugal waayahay bal waan arki doonaa caawa 10 habeenimo oo ruudhiman wala Van Dijk warriif buu dhan waa Van Dijk sayeen qaariska Ronaldo sanna way jiri karayaan waan arki doonaa caawa Van Dijk oo qaada koobkan Ballon d'Or ku si cadaanaya Ballon d'Or-kiisu banaanka ayuu siyaari doona haduu caawa koobkan u qaado war kubadda cagtu mar lagu ilduufaya sanadkii hore waa aragtay Modric baa loo ilduufay ilaahay abuduka mar baa lagu ciidamaday sanadkii hore Modric baa loo ciidamaday oo dadku dhanba u indhabeeleen abaal marin kasta lagu tuuray mar bi adduunku ku jabaya sanadkan waa sanadkii Van Dijk u jabi lahaa adduunku haduu caawa koobka ku guuleysto Ballon d'Or-kiisu waa si cadaanaya inuu isagu sanadka ku guuleysan laakiin Farjil waxa haya ninka lama joojiye Ronaldo ah oo ninka ku khatar badan ah kulamada waaweynka isagoo aan ognahay in dhowrkii semifinal u dambeeyay oo uu ku jiro semifinalka ugu dambeeyay hadalku soo dhaliyay haddaba ninkan kulamada waaweynka muhiim ayuu u yahay 10kii ciyaarood la soo dhaafay ee tartan waaweyn uu ciyaar wadankiisa oo meequu dhalinay mataqana Eurogii 2004 ayuu dhaliyay koobkii adduunka 2006 wuxuu dhaliyay hal gool Eurogii 2008 hal buu dhaliyay World Cup 2002 hal buu dhaliyay Eurogii 2003 gool buu dhaliyay World Cup 2004 hal buu
buu dhaliyay Euro 2006 laba buu dhaliyay Confederation Cup laba buu dhaliyay koobka adduunka 2008 wuxuu dhaliyay 4 gool kanu 3 gool buu sii maraya reer Barca inay caawa heshiyaan ama inay Van Dijk taageeraan ama inay Ronaldo taageero isku murunsan yihiin war ma Ronaldo nooro inuu qaado ma war Van Dijk baa nooro inuu qaado war Van Dijk haduu qaado Messi waa laga qaadaya Ballon d'Or war ma taageerino midka ka haye hadaa Ronaldo taageernana kuwa Ronaldo taageer waxay dhihi doonaan war yaahe anagu waa kale Ronaldo wadankiisa wax u qabanaya koobkii labaad weyn u qaadaya idinku Messi wax uma qaadin wadankiisa ay leeyihiin bay leeyihiin waa inay reer Ronaldo reer Messi heshiyaan war commentiga hoos igu reeba aan iska aqriste caaw cida taageeri doonta reer Messi hadad Van Dijk taageertaan oo Van Dijk uu badiyo asaga Ballon d'Or lagu tuuraya sanadka way u badan tahay Benoniga waa wareeray baryahan Benoniga nin baa lagu tuuraya cimaamada waa soo dhamaaday waqtigii Messi Ronaldo adduunka iska Messi iska Ronaldo jiray adduunka Maxamed Qadar xataa ayaan Ballon d'Or la siin weeyaan baryahan marka baryahan Ballon d'Or ku wax dhib adag kula yaaba waa lagu tuura qofkii la raba la iska siinaya marka haduu Van Dijk caawa qaado Ballon d'Or kaas xaqiisu u maraya Messi-gina waa laga qaadaya haddaad kan u qaadan Ronaldo u qaadana warkiisa idin ku wareerin doono kuwii Ronaldo taageero wada ku wareerin doono idin dhihi doona war waa kaayay Ronaldo laba koob weyn u qaaday wadankiisa oo muxuu Messi qaaday inta ku kooba ciyaaraha koobka UEFA Nation League ma ogtahay waa kulan weyne tartanka muhiimku waa lagu gaabsadayo xogaaban ku gaabsanayo bal caawa noo balan wixii soo dhaco marar dhac wixii noqda waan arki doonaa laakiin reer Barca heshiiya Arbanonigana muu Van Dijk buu cimaamada laakiin hoola nasiib daray qabaano armuu Ronaldo geedka kaasniyo nin la qaba kara ma habeenkan oo kale waa iska kaca ilaahay amarkiisba ninkaas waa nin wax kala masar lama jooje wallahi waxba laga qaba karin bal waayahayo wararka ugu waaweyn maanta ciyaaruhu waan ku tuuri doonaayo koobi doonaa hayaba maanta Griezmann waa hadlay xalay ugu dambeyn Griezmann wuxuu taagan yahay waan ogahay halkan ka ciyaari doona xagga dambe war maxay tahay aniga Griezmann baad iga shaqinaysaan miyaan koox weynaya uu leeyahay war ma jirto uu leeyahay waxa ka hadda waan si ogahay uu leeyahay kooxda xagga dambe u ciyaari do arkan waana waalay war muu iska sheegay meeshu ku beeri arkan ilaahay amar dib badna ilaahay amarkii maalin kasta warkiisa waana wareeriyo war maad iska cadeysay meeshaad ku beerayso Griezmann wuxuu hadda cadeeyay in uu ku beeri doono kooxdu inuu ogahay kooxdu ku beeri doono xilciyaareedka dambe waan ogahay halkan ka ciyaari doono xagga dambe uu leeyahay kooxa badan baa doonaya oo Barcelona iyo PSG ku jirto asaga wuxuu taagan yahay qalbigan ku sii haysta oo aan waan ogahay idinku baan ogay mooyaan aan waan ogahay kooxda xagga dambe u ciyaari doono war maxay ila tahay waryahay war muxuu armay am biishi macquul ma waryahay am kan Barcelona waryahay kan am Barcelona wabaya warba iska war wallahi inuu Barcelona maleynaya kan inuu Barcelona way maleynaya waxba iska jir ani wadii kale waa kan loo wada shakare sanadkii hore waa kii Barcelona ma yiri hadana meelkan uu ka baxa laga yaaba laakiin isagu wuxuu yiri waan ogahay kooxdan ku beeri doono xagga dambe u ciyaari doonaba arka waana wareeriyay warkiisu meel uma dhaco Barcelona waxa la sheegay inuu kooxda kubadda cagta Real Madrid isaga tagi doono fasax ka yahay waxa laga yaabaa in Ronaldo kula midoobo kooxda Juventus maxay yeelay Ferland Mendy ayaa Real Madrid u soo socdo waliba la ogyahay axadii horeba inuu tijaabada caafimaad u marayba oo Faransiiska uu ku maray kaasba hadda la filay inuu ka tumin ugu yimaado marka kaas waa fasax baa leeyahay Marcelo Fashinisna wuxuu leeyahay wiilka aan ku daydo ama ninka aan ku daydo waligeyba waa ninka la yiraahdo Neymar isaga iyo Ronaldinho waa labada nin aan ku daydo ee aan jeclahay waligey buu leeyahay Fashinis war ma aragtay qaabka Neymar buu u ciyaarayo wuxuu yiri Neymar wuxuu ii soo diraa mar walba fiidiyoyashiisu ii soo diraa muuqaaladiisu ii soo diraa isagoo ciyaaraya wuxuuna igu yiraahdaa sidan samay wiilyahow yarow sidan samay arum ilay war Neymar baa la talay war waa qaab Neymar war waa Neymar wiilkuna waa Neymareynaya sidii Neymar oo kale u ciyaaray ilay Fashinis wuxuu leeyahay Neymar baa muuqaaladiisa ii soo diro qaabkan u ciyaaray dhahayaba kabtiisu u gelinaya wiilka kala yar yaanu jajabin Neymar jajabid buu ka dhibaatooday dadku dhan buu gambinaya marka Fashinis wuxuu leeyahay Neymar baan ku daydaa iyo Ronaldinho واو عاو مادام هولن iyo ciyaarayaan kuwa kan ee Portugal ciyaartan waxa ciyaaray nin qatar badan oo la yiraahdo Frankie de Jong waa ninka adduunyadu ay aad u amaanayso waa wiil ay Barca sii gadatay laakiin qaab ciyaareedkiisu aad baa looga yaabay kii ugu dambeeyay Ingiriiska uu baas ku waalay hadaba Frankie wax laga weydiiyay war baaskan faraha badan maxaad ku samaysaa wuxuu yiri wallahi sidaas oo tahay wiil anigu baaska baratikal uma sameeyo waa igu soo dagtaa warkan waa qatar badaya wiilka u ciyaara xulka Ingiriiska ka yaabo maalin weedo Declan Rice wuxuu yiri hadii aad ninkan xushmayso ku xushmayso garoonka oo aadan harantin oodan dilin kulaha ciyaarta dhan buu xukumaya marka ninkan dillo wax ku leeyahay Frankie de Jong hadii kale waa ku wareerinaya wiilka Ingiriiska qadka dhexe u ciyaaray Declan Rice waa ka yaabay de Jong waliba de Jong waxa ka yaabay ciyaartooyga caawa xulka Portugal u ciyaaray Ruben Dias ninkaas wuxuu leeyahay Frankie waa ninka ugu faa'iidada badan ay ka helayaan Holland buu leeyahay meesha ay ka socotaba Holland wuxuu leeyahay waa Frankie de Jong waxa sidaas dhahay ma taqaana ciyaartooyga Portugal difaac ugu ciyaara caawa una ciyaaray Ruben Dias wuxuu leeyahay
هولن دنبا waxay ka socotaa uu leeyahay wiilkan Franka de Jong xirfadiisa ku socdaan way adag tahay wiilka ka in la joojiyo laakiin wax walba ayaan isugu day doonaan caaw ku jooji karnaa uu leeyahay Holland iyo de Jong waxaan ku sheegayaa waa amaanta la amaanay ciyaartooyga Franka de Jong hatta Griezmann ba hadda ka hor amaanay Franka de Jong wuxuu yiri waxaan dhihi karaa wiilka Franka de Jong waa ninkii ugu adkaa ee aan noloshiida ka hor imaado intaan kubadda cagtu ciyaar yiri markaan isku dayo inaan kubadda ka qaato ma jirto yiri lagama qaadi karo anigu baa soo noqonay wuxuu yiri waa ciyaaryahankii ugu darnaa ee ugu adkaa nolosha kaga hor imaado kubadda cagtu yiri Franka de Jong Griezmann baa cumada ku tuuray xataa Andre Pirlo nin waa yeelo qatar badan laacib ahaan jiray wuxuu yiri hadda ciyaaryahanka hadda isagu waa kan ugu fiican buu leeyahay qaab ciyaareedkiisa war anigu buu dib iiso xasuusiyaa uu leeyahay anigii Pirlo isu malay yiri markuu ciyaaray wiilkan waa tagay buu leeyahay Jamie Redknappna wuxuu leeyahay anigu waxay la tahay uu leeyahay isagu inuu yahay kan hadda ugu fiican qad dhexeed dunida Jose Rodriguez isagana wuxuu yiri wuxuu isoo xasuusiyay warmidka kanu Xavi oo kale De Jong aad baa loo amaanay duniduna ay amaantay bal war arki doona caawa iyo sida uu ka yeeli doono final kanu Neymarna dhaawiciisu waxa la sheegay inuu muddo 4 isbuuc garoomada ugu maqnaan doono u baahnayn wax qalina Neymar ciyaaraha Copa America waa seegaya iyo gabi ahaan ma ciyaarayo waxaan la cadeeyay inaanu qalin u baahnayn oo biishiiba cadeysay 4 isbuuc kadibna garoomadu dib ugu soo noqon karaya ciyaartooyga lagu magacaabo Cartwan wuxuu yiri imaanshaha Hazard anagu waxay xagaga damba naga dhigi kartaa buu inaan ku guuleysana liiga oo baryahan Real Madrid laga qaado Barca qaado waxaanu cadeeyay in isbedel fiican uu ka sameyn karayo Hazard kooxda kubadda cagta Real Madrid la liiguna sanadka dambe uu nugu guuleysan karayaa buu leeyahay ilaan baryahan uu geedku Barca daldalata Manchester waxay doonaysaa in Jesse Lingard in ay mushaarka u kordhiso oo 130 isbuuc ay siiso Ole Gunnar Solskjaer ayaa doonaya in ciyaaryahan muhiim ugu noqdo xagaga dambe Old Trafford ninka Lingard yacni uu ciyaarihiisa ugu badan uu adeegsado ninka kanu wuxuu doonayaa inuu ciyaaryahan muhiim u noqdo xagaga dambe ninka kanu la yiraahdo Lingard hadda mushaaraadkiisu waxay ahaayeen kaliya 130 baa looga dhigayaa wuxuu qabaa in ninka kanu uu boos joogto siin doono Lingard xagaga dambe ninkan Solskjaer ah marka mushaarka loo kordhinaya waa lagu shaqeynaya xagaga dambe hadda sidoo kalena Manchester City iyo United wali waxay isku hayaan Harry Maguire wuxuu ka baqayaa madax adeeg ay qabto kooxda Leicester inuu sanadkan u bixi waayo maxaa yeelay Leicester waa koox madax adag dhib badan Mahrez bay ku adkeeyeen Man City xilli ciyaareedna u diidan kan dambe bay siiyeen wuxuu ka baqayaa Maguire sanadkan inuu u ogolaan weyso Leicester inuu ku biro labada koox ay doonaya walow Leicester hadda lacag uu qaalib ay ka dhigtay labada Manchester ba aad bay ugu cabsanayaan lacagaha faraha badan inay bixiyaan walacago 80 milyan baa lagu doonayay oo ka dhigayaan difaac ugu qaalisan Kamal Dariga ama kubadda cagtuba marka Leicester labada Manchester lacag bay ku xoojinayaan oo lacag bay ku dhibayaan Manchester United wali waxay doonayaan ciyaartooyga Harry Wan-Bissaka oo uu ciyaar waa Aaron Wan-Bissaka oo ciyaar Newcastle waxay doonayaan in gashtaan booska Anton Valencia uu ka duqoobay oo maalin dhawadna la fasaxayo Manchester lacagaha ciyaaryahanka Crystal Palace ku rabto way sii kordhiyeen baa liray waxa laga yaabaa inay qaataan Chelsea iyadoo suuqa ganaaxan yahay waxay doonayaan marka suuqa ganaaxa laga qaado inay doontaan ciyaartooyga u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen ninka lagu magacaabo Leon Pinley oo ah mid kamid ah ciyaartooyga ugu khatarta badan hadda Bundesliga ka ciyaara 80 milyan bayna ku doonayaan marka David Beckham wuxuu doonayaa ninka Valencia Anthony Valencia inuu keeno kooxdiisa MLS ka ciyaari doonta ee lagu magacaabo Inter Miami maalin dhaweed wuxuu kamid ahaa Valencia 15 in Manchester ay fasaxday 36 jirkan ayaana doonay inuu sii ciyaaro 2 ilaa 3 sano David Beckham ayaa doonayay marka inuu Anthony Valencia kooxdiisa keeno sidoo kalena Hazard wuxuu doonayaa Ballerino ku biro liiska legendiyada u soo xirtay Real Madrid lambar 7 sida Raul Gonzalez iyo Cristiano Ronaldo oo laba legendiyo weyna wuxuu hadda doonayaa Ballerino lambarka 7 uu ka qaato kooxda Real Madrid oo ma doonaya lambarka 7aad walow uu heli karin xataa Madrid uu haysto marka Hazard wuxuu doonay inuu ku biro liiska lambar 7 yaasha taariikhda galay ee Real Jose Mourinho Hungary ahayo sheekh inuu la shaqeeyo doonay inuu Newcastle gadan raba waxay Mourinho wararka sheegayaan inuu diyaar u yahay inuu Newcastle tababar u noqdo hadii ninkan uu sheekh ah ee Sheikh Mansour Al-Maadeer ku yiin uu la wareega kooxdan Sheikh Khalid bin Zayed Al Nahyan ayaa ku dhow inuu 350 milyan ku iibsado Newcastle haduu iibsado wuxuu doonayaa in kooxda dhiso oo lacag badan geliyo Mourinho wuxuu isleeyahay barmeesha ka shaqeyso Mourinho xataa diyaar u yahay in Newcastle tababar u noqdo ilma waa i koox yar waa xataa ma dhahay lacagta faraha badan buu arkaya meeshu Manchester City kala laga soo saaray England haduu ninkan la wareega Mourinho diyaar buu yahay kooxda u shaqeeyo waxa la leeyahay Liverpool waa looga digay in la wareegto ciyaartooyga lagu magacaabo Delight maxay leeyahay Delight mushaaraadkiisa baa qaali ah hadda ciyaartooyga ugu mushaarka badan kooxda kubadda cagta Liverpool waa Mohamed Salah wuxuu qaataa toddobaadkii 200 oo kun sidoo kale waxa ku xiga Van Dijk oo qaata 150 kun isbuuci laakiin Delight haduu yimaado mushaarad badan buu doonay ninkaas kabtiisa weyn tahay Manchester waxay ku doonaysaa in mushaarad ahaan u siiso 236 kun hadda biishi waxay ku doonaysaa 236 kun haduu ninkaas yimaado wuxuu ka mushaar badanayaa Salah iyo Van Dijkiiba warkiis waa weyn yahay ninkaas dad isku keentaan dagaal baa ka dhici kara Liverpool dhexdooda ciyaartooygu way niyad jabi doonaan ninka yimaado baa ka mushaar badnaan doona
Salah iyo Van Dijk dhamaa City waxay warar ku leeyihiin way isaga baxeen arinka Harry Maguire maxaa yeelay lacagaha lagu doonayo ayaa aad u badnaaday City lacagna waa lagu sheegay in leedahay waxna ma gataan Frank de Jong baa laga dulqaaday Sanchez bay Manchester ka dulqaaday rakala laga sii dulqaaday waxba uu ka dulqaadaya idinka booska company bay raadinayaan inay kaystaan waa ka Harry Maguire in laga dulqaada laga yaabo Manchester ka dulqaado Man City lacagaha badan ma ogolo inay bixiyaan Man City suuq uu ku guuldareystay mar walba waa lagu garaaca hadda wuxuu leeyahay legendkii weynaa Liverpool Ian Rush wuxuu leeyahay kadib markaan ku guuleysanay koobkan lixaad ee Champions League ujeedkeen wuxuu yahay inaan soo afjarno 30 sano kadib inaan ku guuleysan ciyaaraha Premier League legendkii Liverpool marka wuxuu leeyahay Ian Rush sanadka dambe waxaanu doonaynaa inaan ku guuleysano Premier League 14 sano kadib bay Champions League ku guuleysteen haddana in kaarta Premier League waan soo afjareen xagaga dambe ujeedkeen ugu weyn wuxuu yahay inaan sanadka dambe Premier League qaadno bay leeyihiin oo 30 sano kadib aanu qaadno Liverpool sanadka dambe oo cadaan karaysa ku guuleysan kara Premier League City kama maqna Manchester iyo Real Madridna wada hadallo bay bilaabeen baa leeyahay arinka Pogba ka xaajoonayaan war la yaab la soo kordhayaba waxay majalada Sun Sport ay cadeynaysaa in madaxda ka socotay Madrid ay la kulmeen toddobaadkii la soo dhaafay kooxda kubadda cagta ee Manchester madaxda ka socotay oo ay kula kulmeen London markay hasaad heshiiskiisa dhameynayay Real Madrid madaxdoodu waxay durba la sii kulmeen kuwa Manchester durba waxa bilowday baa leeyahay wada hadallo u dhaxeeya Real Madrid iyo kooxda Manchester United oo looga hadlay arinka Pogba walba haduu wada hadal bilowday warkan waa cad yahay inuu Madrid oo baa laga yaaba Real intii laga galay xagaga dambe wariyay Barca iska huruday hurdada ka kac waxa leeyahay wada hadal xagaga toddobaadkii hore ay bilaabeen markay hasad arkiisa dhameynayeen bayna madaxda Manchester la fariisteen Manchester marka miis adkaynaysaba hadii ay la fariisteen ninka way iibinay rabaa markan oo maxaa miiska wada hadalku keenay ujeedka ugu weyn Real Madrid ay leedahay waa inay Pogba soo qaataan waa saxiix ugu weyn ay sugayaan barmuddo waxay doonaysaa in Nathan Ake ay soo qaataan oo 40 milyan ku iibsadaan waa kooxda Tottenham ayaa doonaysa in ay 40 milyan ka bixiyaan ninka u ciyaara Bournemouth ee Ake xalay Faransiiska marada laga ridayo 2 gool iyo eber waxa ku garaacay wadanka Turkiga wow ilmaha Oreer Erdogan waa qatar badihi ka waran Faransiiska tii ku dhacday xalaya inda ka soo haray Griezmann iyo Giroud iyo Mbappe iyo xalay waa yaabeen 2 gool baa lagu dhuftay Under ayaa mid kamid ah dhaliyo Roma u ciyaara wow Jarmalku 2 uu ku badiyay mid kamid ah Sani baa dhaliyo xalay waa badiyeen Talyaanigu qudhiis waa badiyay xalay 3 gool ayuu ku badiyo Greek buu garaacay Barella ayaa gool dhaliyo waliba wiil kubadda ku dhuftay madax kaga dhuftay oo habeenkii xalay markii dambe raali geliyo gool buu dhaliyay Barella ka Insigne iyo Bonucci waa ciyaaraha Euroga ee hadda soconaya koobka dumarka adduunkana waxa xalay uu ku badiyay Jarmalka gool eber kaga badiyay China Spain waxay 3 gool ku garaaceen South Africa haddaba gabadha lagu magacaabo reer Spain Cheno Hormoso ayaa noqotay gabadhii ugu horeysay ama ciyaaryahankii ugu horeeyay oo Spain gabdhahoodu 2 rigooro u dhaliya hal maalin gudaheeda tada goobka adduunka gudihiisa hal ciyaar in 2 rigooro ay dhalisay waa gabadhii ugu horeysay Spain sida sameeysa in Faransiisku laga badin wuxuu ka dhignaa Faransiiska tan iyo bilowga 2008 waxa laga badiyay 3 jeer 22 ciyaaro ciyaareen waxa ka badiyay wadamada Colombia Holland iyo Turkiga Belgium ku dhawdo waa raaxaysteen 3 bay ku badiyeen waxaan arkay Lukaku oo gool lalinaya iyo Hazard oo ciyaaraya iyo labada isla dhashay wada ciyaaraya De Bruyne wax kaleynay haddaba labada isla dhashay hasadid waa laba nin oo qatar badan haddaba xilli ciyaareedka kanu 2008 maxay sameeyeen taqana in 16 gool buu dhaliyay Hazard 15 gool waa caawiyay kan kalena ee la dhashay 10 gool buu dhaliyay 10na waa caawiyay kuwanu hooyadood baa ciyaartooyada wax laga qaban karayo waa waxan la joojin karin labada isla dhashay Torganka iyo Aydin kuba ciyaari waa naga inta